بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب الشرفتي قيمها قدرت النجوم مدن كسر دوادة مركل ولكن زي نمطان channel ما شاء الله أصحابي ورالي هذا ونقل صوت ضاهي ولا لا يقصوا عصدين ما نهر على بوي نسوق قلي أوير يقار هديد اللي وصل يبي يقار عن مكان سوق يبسدي آية ولا لا بدن كيلين ولوق يسوق قلي ما شاء الله تبارك لنا مقعود كده واجي مرة ولا لا صدقنا وحسوا عسنا واحد والبمركز عن مركز أذيق عن مركز عن سوق يبسدي أما أذيق مركز عن اللي صد دريبة إن الله صوشر قرية إنه وإنت صوي واحد بدن يكفى إذانه انت ايسو دعيسن وحاليا جزاك الله خير ولا الله وايسو دعيين وحيدين جزاك الله خير إدين ان ريلكن الله كو بركي انت إذا هذا سيدا لميدان ليها الله أول بركي أيقا دنان ان أصحابي وأركيسين إنان مركا هايس ان كدقي مقالة أيان أردايا مانتا نيسو دوايا أصحابي وبلاك فرايدي ذا وجمعه ما شاء الله تبارك الله جمعة ذا سوح بدن أيا بلغا فايدي أنا إنكستون قدال عن كتاجي لكن إن شاء الله واحد مركز أنا أنقولي عن كتبناي أو واحد بدن لعب بدن اللي دهاي أيا رقيس كسوه هلا فرتن لباتن كنتن دولك أيا الصوت دقي در هديهن معون هدين واحد والبو وعلى سوق جبيه مركز أصحابي وحربي وحان مركز عن كسوه هلا إن اللي نشر جرايو ما شاء الله تبارك الله هذاك إشانا حقينا واي وحنا اللي شيء جاي ملهن دنك وماركتا dhiirigelinta ay soo dhiirigelinaysaan waa dhankiina anigana waxa marka aan leeyahay walaalahay way ka faa'iidayaan ayaan soo tabinayaa insha Allah biinilal karim haduu ilaahay maaragtay caafimaad siiyo insha Allah hadda dukaamada ayaan maraynaa marraba inaan maaragtay aan ku sii dheeraado dukaanka waxaan sameeyay laakiin walaala iga soo codsadeen timaha ayaan naga jajabaa timaha ayaan saliid u la'nay timaha ayaan saan Herbalife shaambada waan qaadan laakiin saliid yaa la leeyahay saliid waatana marka 20 shilin 46 intaas la gadaa way kala qiimo badan tahay saliidan wax badan ayaan ka tabay tan had 20 shilin la gadaa laakiin tabka weyn ayaan intusaaya insha Allah ma aragtay waatana hada shaambadii Herbalife iyo conditionkeeda ku dhaqatid oo nadiif ay ku noqoto ku jileecay ku sii noqoto hada saliidan sii mirsatidna timahaada liishay oo ekaanay agool dhan ma qabaysin xurufteeda iyo ma sha Allah natural waa eedana dukaankan ayaa gadaa ka faa'iideystaan leeyahay waa kaasa waa la soo qiimo jabiyay alaabtaasna way wadataa oo eedana hadii oo timahaada aad u adeeg ay ma aragtay ka noqdaan intaad ma aragtay foon iyo wax isticmaashay ayadan adeeg said haday ka noqdaan taas si marsani karta oo saliid oo fadhido ayadana tan kalena waa saliid dareereyso tanna waa saliid fadhido marka labada midka adiga aad leedahay timahaada way anfacayaan ayaa qaadane dukaanka mar walba sidan uu jaban yahay laakiin maanta jumcada ay ahayd aad buu u jabnaay Black Friday daas 20 ay ahayd makeup hadaa doonayso alaabaha makeupka lagu rito hadaa doonayso roseetado kale hadaa doonayso indha kuulka hadaa doonayso caadarayaasha kan jirka kan dharka kan guriga wax walba marka aad tabanayso halkan ay ka helaysaa meel kale ma aadi inta aada hadana qaasatan maanta jumcada oo kale oo ka sii wanaagsaneed wax walba qiimo dhimis lagu sameeyay magaciisana waa kaasaan normal dukaan ay la hadda waxaan taaganahay caadarayaashii ama barfuun waxa uu garanaysa insha Allah waxaan ka soo qaatay meeshaas waan ii tusi doonaa insha Allah gadaal ka arki doontiin hadda testiga marayna meelaha oo marka dukaankeen wuxuu ku siinayaa inaad test qaadid oo maaragtay xuruufta marka aad raadinaysid inaad heshid waraaqooyin ayaa halkaas yaalaan kadibna waa ku buufinay oo sanka saaranay haduu ku cajib gali waa qaadan haduu ku cajib galin waa iska dhaafay waa kaasa asxaabay haddana waa kana walaalaha soo codsadeen makeup yaha qoyan oo markaas aan qofna ka maaragtay ka dareemi karin intaan ka helaa waa kaasa iyo maaragtay brushka lagu mariyo intaas dadka soo codsadeen waa kaasa waan tusay boqol laga dhigay asagoo maaragtay full iswato oo indha kuulkii roseetadii makeupkii kii lagu tiraay wax walba wato ayaa 100 shilin laga soo dhigay horaantina door iyo ma wuxuu ahay kun marka hadda wax walba saasa lagu soo jabiyay ka faa'iideysta mar hore aan soo galin rabay jimcadii way ii suurtageli weysay inta cod ka saaro oo maaragtay aan horay waayo codka waxay iga dhaxgalaya codka oo maaragtay suuqa aan joogo dadkii qaylidii wixii iga dhaxgalaya
marka aan ka masaxo codka inaan guriga imaaday noqotay oo codka aan ka masaxo ni soo geliyana waa iska yar mashquulay asxaabey marka waa kaasa maanta ni soo geliyay insha Allah soo duceeyaan ileeya meel walba joogtaan marka war badan nigu daalinaa intaan gadaal alaabooyinkan soo markaa soo qaatay niga tusi doono daawasho wacan aan ileeyahay بسم الله الرحمن الرحيم أصحاب شرفت الأسود وهذا مركلة اسكو soo noqo dambo xiisa leh ma sha Allah tabaarak Allah waa kada alaabihi insha Allah oo maartay ni sheegayay intii markay karaankayga aan kasoo helay waa kana hada tan oo kale kuma jirto laakiin waa niga maartay faa'iido ay leedahay 40 xabo ayaa ku jira waa cuntada ayaa loogu talagalay in lagu rito oo maaragtay hada meel dheer u jeedo aad soo maqnaanaysa amal 2 saac 3 saac iyo wixii ka kore cuntada ku haynaysa macnaha ma dhididayso cuntadaada hada cunto kulul marka aad leedahay rooti iyo alaabadiisa kulul aan dhaxda u gashanaa sida ukuntii walaabihi aan ku ridana hada leedahay ukunta wada aragtay marka cuntada loo daro way shiirinaysa shiir baa laga dareemayaa qofka agtaada fadhiyo hada shiirta cuntadaada uu dareemayaa laakiin hada alaabtan afka uga xiratid intaad ku ridatid dhab ku siisatid caagida loogu talagalay aad dhex gashatid wax shiir iyo waxa laga dareemayo qofka agtaada fadhiyo marka hadhowta caagidaada afuranayso shiir ma noqonayso sidii marka ala soo karsa camal ay u carfaysaa cuntadii ma sha Allah tabaarak Allah ay waxaan niga faa'iideynaa kale alaabtan dhulka ayaa lagu masaxdaa hada dhulka markaas aad leedahay gacmahayga isticmaalaya inta jilbaha dhigatay asaas ugu tirtirani kartaa galoofyahaasna waa xiranaysaa ma sha Allah dhulka ayaa loogu talagalay ama dhagax ha ahaado ama maaragtay ha ahaado albax ma sha Allah waa maro iska nugul oo markaasna biyaha ama maaragtay qoyaanka halkaas aad ku masaxayso markiiba soo dhooqaysaa dhulka dhan qalal uu ku noqonayo ku qalalaya ma sha Allah waxa kale oo noo haray alaabahan ayadana waxa waaye cadar oo maaragtay sidii wadnihii camal wax ku sharaxani kartaa miiska oo maaragtay sharaxaadka oo cadarada lagu sharxo ما شاء الله تبارك الله وحبودنا كفائديسا إن شاء الله كحرناو channel كان أنا كتحناو ومحن كلها هاي نوس دواو هدي نلي جوجتنا نلسي جوج هذا نقصو بيرتنا حاليا انت سبسكرايب كعسومنا soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada iyo walaal mar walba ni garab taagan waxa u baahantiina sidan igu soo bandhigayso insha Allah iyo waxay ka faa'iidoba insha Allah biinil kariim kuma sii dheeraan doono cadarkan waa cadar oo marka aniga aan iska jeclaaday oo markaas design-ku uu wato iyo xuruftiisa 3 xuruf wataa waa 3 nooc xuruf wuxuu wataa marka cuud xuruf wuxuu wataa oo xuruf wuxuu wataa cuud 3 xabo midna waa cuud midna waa ma warda camal uu carfaya kan kale wuxuu carfay unsi camal ma sha Allah sidaas aan ku jeclaaday alaabtan waxa loogu talagalay asxaabay in lagu tirtirto muraayadaha iyo maaragtay darishadaha lagu tirtiranaya macna duftuf iyo xakaama yeelanay alaabtana waxa lagu dhaxridaa marka dharka qasaalada gashanayso ayaa ku dhaxridanaysa sidii maaragtay dharkaada nadiif wasaq iyo waxyaalaha kor saaranba uu kaaga maartay kaaga nadiifiso saabuunta sidii saxdi ay kaaga rugto macna sidii gacanta camal loo rugayo camal ay ku noqonaysaa saliid asxaabi haday tintusay waatana sidaas ay u adag tahay oo jiidmaysa ayada dhan xurufteeda ay wadataa ma sha Allah tabaaraka Allah waayati ma haadana waxay noqonayaan dheer oo kala tagtaagan oo sidii adoo soo fooneysata camal ay ku noqonaysaa ma sha Allah alaabtan way iskaaga baahnaay markii guriga aan hagaajisanayso ayaad maaragtay qashinkii markaas kor ka saaran ama waxyaalaha markaas aad leedahay gaari karin oo maaragtay aan gaari karin xaqinka dheer ku xaqani kartaa alaabtaasna keegashi waxyaalaha lagu sameystaa waa caag oo saas loo kala bixiyaa kana insha Allah wax skinka ayaa loogu talagalay jirka loogu talagalay waa malab waa honey beauty honey ayaa la dhahaa waxa loogu talagalay jirka in la mariyo asaga dhan jirkaada sidoo leesho u noqdo alaabtan insha Allah iyadana waa glove oo loogu talagalay inaad maacunta aad ku dhaqatid marka aad wax nadiifinaysid oo kale
siday gacmahada kaaga qalafin oo maaragtay aan kaaga halaabin oo markaas gacmahada ay kag u noqonin waayo biyo kulul la isticmaalaa wadanka qaboobo weeyaan gacmaha ayaa ka halaabaana dumarka marka gacmaha waa inaad gashadid galoofyo markaas kaasoo maaragtay ka ilaalinayaan sida kuwan oo kale ka ilaalinayaan kuleelka badan oo markaas biyaha aad ku dhaqaysid maasha Allah tabaaraka Allah asxaabay intaas aan maanta noogu soo koobaya sharaxaadii maacunta insha Allah biidnillaahi kariim hada jeclaysatay inta badanna insha Allah waa lagu soo tabini doonaa waa anigoo sayna mataana insha Allah waxaan leeyahay fi amaanillah intaan tan oo kale isku kulmeynana assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh